taliska ciidanka AMISOM ee fadhigoodu u yahay xalana ayaa saacada kadib waxa ay war ay ka soo saareen dil ay u geyseen magaalada Muqdisho askari ka tirsan hay'adda muqaabaraadka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Uganda ee jooga Muqdisho oo faahfaahin ka bixinayay dhacdadan sida ay ku dhacday ayaa shaac ka qaaday in loo diiday in ay wadada maraan iyagoona la hadlay hoggaanka ciidanka Niza ee saldhigga ay marayeen ku sugnaa. Taliye Jarnaal Baal Lokeja ayaa tilmaamay in rasaasta markii hore ay bilaabeen ciidamada muqaabaraadka Soomaaliya ee Niza, kadibna ay bixiyeen jawaabtaasi oo ay ka dhalatay khasaaraha dhimasho ee askarigaasi. Jarnaal Baal Lokeja ayaa xusay in khasaaraha israsaaseynta labada dhinac dhex martay ay waxyeelo xooggan ka soo gaartay dad rayida oo qaarkood xabaduhu ay ugu tageen guryahoodii. Waxaan ku tilmaami karnaa xaalad isdifaacid ah markii ay ciidamada Niza naga hor istaageen in aan marno wadada tagta garoonka Aadan Cabde, sidaasi waxaa yidhi Jarnaal Baal Lokeja oo bayaan soo saaray. Dowladda Soomaaliya oo weli la tacaalay